حفلات دان او لغو علي مساري عقل شريف محمد حسين وكمن نقضي سيمادة دقن كبنتلان ايا ماانتا لغو قبطي هالكن او مقالة دقال كعيو حفلات دا علي مسار كعقلك ايا واحا كسو قيب قلي سيمو نبادونو واح قرد لان يرو هاوين يمر شرف عدو ترابدان كوا سو إساك لجمي دقان دا ايسو مالي دو دكتو ورانتي واحا قبطا سيكا لي نبادونو دي بيشا سو دورة عقلك ايقونا عطدين للاقاتو او للاسو دوويو hadda ku xarbaanu dooranay Itoobiya dhexdeeda aanu ku dooranay halkaana waxaanu u keenay deegaanka mudug waxa weeye meesha dadka isu keenayda in aanu narasi doorto yaanu bulshada ugu soo gudbinay caaqil maxamed shariif maxamed xuseen caawil baanu anagu wadanaa asagaanu doonaynaa dibad iyo daakhilba asagaanu soo malmalnay waxaanu idin ka codsanaynaa meel kastoo la joogo inaad nala soo dhaweysaan inaad nala caleema saartaan inaad wax nagala qabataan inaad aqoonsataan baanu doonaynaa qaar ka mid ah isimadii nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda caleema saarka ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay caaqilka cusub ee la caleema saaray iyaguna sheegay in ay la shaqayn doonaan caaqil waxaan leeyahay soo dhawow waa ku mahadcelinaynaa waa kula shaqaynaynaa waa ku garab taagannahay marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa beesha reer axmed cabdille caaqilkana waxaan leenahay mas-uuliyadda lagu doortay waad u qalantaa waana mudan tahay mahadcelinno beesha reer axmed cabdille saddex sifo oo aan ku aqaano shariifkana waxa weeye shariifku nin culumma ah caaqil ah waddan badan soo maray dhexdhexaadinada badanna ka soo qayb qaatay sharif waxaan leeyahay soo dhawow hambalyaan ku leeyahay ninku wuxuu wax ku shaqayn karaa wax ku yahay markii qodaxda laga sii qaado haddii la dhao qodaxda dheereed ku istaag maba ku soo gaari karaba nabadoonnada kalena lama gaarayo dadkana waxba ma anfacayo isaga haddaan la fiirin maaragtay gadaashiisa cirab dambeekiisa dambe ay mid korakaysana kaa dhigo sidii jifadaadu tahayna allaha kaa dhigo mid caaqil buuxa dadkii ku yaqaan caaqil buuxay weyyeen waa iska soo gudbiyeen mashaarteen ama cumar maxamuud ahaan waxay usoo gudbiyeen islaam kale kulli waa intana joogta waa la duubaynaa waana la qaadaynaa waana la aqoonsanaynaa oo dhaweynaynaa oo ula dooranaynaa oo ula caleema saaraynaa caaqilka culummadana ah caaqilkana ah ganacsadahana ah saddexdaa maada hadduu isku darsaday waxaan aaminsannahay mudug oo dhan iyo beelaha ku soo doortay iyo dadka islaamka ah reer mudug baynu anfici doono afkayga ku hadlaya iyo afka cumar maxamuud boqolkiiba boqol baanu soo dhaweynay waanu la qaadanay waa la caleema saarnay waa ninkii aanu u baahnayn annaguna insha allaahu waxaanu kuu ballan qaadaynaa caaqil haddii alla idmo inaanu kula shaqayn doono insha allah doorashadaada iyo caleema saarkaadana aan aada ugu faraxsannahay shariifka waxaa la caddeeyo raggii iga horreeyo isku raacay inuu yahay nin fiican nin fiican inuu yahay oo u qalmo oo shiikh ah oo ganacsada ah oo shoo shaqeeyey oo gobolka mudug oo dhan yaqaan baa la isku raacay walaalow waa lagu doortay allaha kugu asturo allaha kugu guuleeyo laakiin waxaa la rabaa cadaalad baa laga rabaa waxaan leeyahay beesha reer axmed cabdille annagoo isku degaana annagoo cumar maxamuudu ah waxaan aada ugula dardaarmaynaa caaqilka inaad garab istaagtaan horay buu u ahaa ninkan waan lagu walqalina caaqil runtii masaalixda gobolka ka shaqeeya iyo dacwada iyo diinta runtii waxaan leeyahay ha loogu duceeyo ilaahay inuu se ku fidmayo subxaana wa tacaala waxaanu soo dhaweynaynaa caaqilka shariif maxamed xuseen oo awal nabadoonkiisa ahaa oo dale ka shaqayn jiray haatanna wax ku darsaday ugu dambayntii caaqil shariif maxamed xuseen ayaa u mahad celiyay dhammaan bulshadii munaasabadda soo xaadirtay waa idin mahad celinayaa dhammaantiin sida qaymaha badan oo aan soo koobi karin haddii soo sharafteen aniga iyo bulshada aan ka dhashayba ood waqtigiinna qaaliga aada ku soo bixiseen idinkoo dano badan oo adduuniya akhiraba idiin yeelleen waa inkaga mahad celinayaa waxaan islahaa intaan ma astaahishid
لكن واحد كرامي زين الله يدي كرامي انت كبعدي هل قضب بانبال قاضي هدي لها ادم قضب كاس نبوح وجاي نبت قريدة قبل كمدوك إيه صدحق الكيسة ورياشي دقان كي اخيارتك الشغين سنة كلا شغيه عبد القادر واشنطن وربع انت SBC قال كعبيو